dagaal culus oo u dhaxeeya ciidamada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka iyo kuwa ururka Al-Shabaab ayaa laga soo wariyay deegaanka ku yaala xadka kala qaybiya gobolada Shabeelada Dhexe iyo Galgaduud dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dawladdu ay weerar ku qaadeen tuulooyin dhowr ah oo kaabiga ku haya deegaanka Daaru Nimca oo dhaca xadka labada gobol halkaas oo ay ku sugnayeen dagaalyahanka ka tirsan ururka Al-Shabaab saraakiisha ciidamada xoogga dalka qaarkood oo la hadlay idaacadda Shabeelle ayaa waxay sheegeen in ay qaadeen hawlgalkan kadib markii ay heleen xuquuq ku aadan in dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayeen tuulooyinka Fiiqay, Ceel Helay, Hareeri Dheere, Laago, Xasan iyo Busjiide oo dhammaantood u dhow deegaanka Daaru Nimca waxay sheegeen inay u suura gashay inay cagta mariyaan saldhigyo dhowr ah oo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen goobihii la weeraray dhinaca kale mid ka mid ah dadka deegaanka oo diiday in magaciisa iyo codkiisa loo adeegsado warbaahinta ayaa idaacadda Shabeelle u sheegay in duqeymo xoogan ay ka dhaceen nawaaxiga deegaanka Daaru Nimca duqeyntan ayuu tilmaamay in lagu ekeeyey goobo ay markii hore gacanta ku hayeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab weli lama oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkan iyo duqeymahan laga soo warinayo xadka gobolada Shabeelada Dhexe iyo Galgaduud balse warbaahinta qaranka ayaa baahisay in Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey dagaallo iyo duqeymo ka socda xadka labada gobol dabayaaqadii bishii la soo dhaafay ayay ahayd markii ururka Al-Shabaab ay sheegteen inay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Daaru Nimca kadib markii halkaasi ay ka fuliyeen weerar ismidaamin ahaa kaas oo ay burbur xoogan ugu geysteen guryo iyo dhismayaal uu ka mid yahay masjid halkaasi ku yaalay. Khadar Cabdiraxiin Ibraahim, Shabeelle TV.